الرحمن الرحيم الحمد لله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان دعوت ياش الشرف ترى وعم كسر دوينا يا برنامج كي أما برنامج كي لما قبل حي سينس كي نلاشا حلقات حلقات كيسي كمدة أو أي نكجة هذه دون سيجارة تروفا أمانة تاجن أما حنون كلو يقارنو كورونا فيروس أي نكجة هذه دون هذه لايك ديكو وسر دوينا دمان دعوت ياش waxaan kala soo dhaweynayaa martida midigteeda waxa fadhiya Dr. Axmed Hussein Ciise oo wada garanaysan waa saynisyahan ilaa iyo PhD ku haysta culuumta sayniska khibrad fara badan oo shaqada leh maadaama waqtigu nagu yar yahay intaas ay naga filan taariif waxaan u gudbayaa martida dhinaca bidixiga fadhiya oo ah Xasan Maxamed Cabdi oo asaguna saynisyahan كاول جلال عسبتال كوين عرقيسا قيلتا شي باركا إسلام رحانتا أنا تخصص سانيس له كلمة أهم ضح مقدوميكا أوروكا شي باردا دا سومالي لان سوردا واد مرتدا شرفت لي حقايا له أنا قنا واقران السان وعبد الرحمن محمد دودي أو بروغرام كان سانيس كي نوشة دادي هي وحان وطلع قلني برنامج كان أنا بروغرام كان إن أمدك فاقي ستو يدو لقيا يجي يولا بوح horta in sparno umada ay saynisyahanadeeda waa qodobka koowaad ee uu leeyahay barnaamijkani ujeedooyinka uu leeyahay ka mid tahay in sparo sayniska iyo umada ee saynisyahanka qodobka labaadna waxa weeye sayniska in la promote gareeyo oo la dalacsiiyo waayo saynisku waxa weeyaan waa bedrock ama meesha uu ku fadhiyay ama salka uu ku fadhiyay caafimaadku weeyo haddaan saynis aanu jirin waxa la waxan medicine iyo furucda kale faraha badan leh ama laamaha badan faraha badan leh ee daawooyinka iyo daaweynta ma barashada culuumta sayniska hadeen science jirin culuumta kale ee daawooyinka iyo daaweynta madama jiree sidaa ugu yaraan maanta xaqadeena waxay daawadayaal ay ku jiraysan tahay inuu kaga hadli doonaa maanta duruufahan caalamka ku xeeran ama virus ka soo baxay loo yaqaan coronavirus ama COVID-19 strainka COVID-19 coronavirus waa virus jira oo la yaqaan virus noocyo kala baxay oo gudagali doona hadii la ka dhigo laakiin noocan strainka la yiraahdo COVID-19 waa uu nagu cusub yahay waxaan doonayaa markaa inaan waqti badan sii qaadan sharaxaad dheeraad ah waxaan ku soo dhaweynayaa Dr. Axmed Hussein Ciise Dr. Axmed maxaa uu yahay corona marka hore coronavirus wuxuu yahay intaynaan COVID-19 u gudbin بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وان أعياد بان عبد الرحمن يو حسد باع يو استان تي في باع وهم هل علني إلي يوصل مرتقى على برنامج إن بلو بينك هذا اللي بان مهيو دبي كورونا بارس وحن لغي يابع دادكو باع إن وشي يكد علين وبريها بوانك هذا اللي وحن لها كورونا بارس وعنك سؤال اللي ويديني لكن سكل يرين هدنا siixojino wanteed inay siixojino aynu ogaano weeye maalmihii hore programmadii hore dhinaca caafimaadka aynu u badnay caafimaadkeedu ka hadlayna sida uu waxu yaalo si laysugu fidiyo sida laysaga caabiyo sida aynu isaga qaban karo cudurkan pandemica ee adduunkii oo dhan maanta asiibay saynu uga nabadgeli lahayn intaas aynu markii hore fokuska ahaa intaas aynu diiradda saaraynay maanta waxa la yiri waxaan diirada saarayna sayniska sayniska virologiga sayniska immunologiga sayniska aynu u baahanahay inaan fahmno si aynu u garano jawaabna u helo cudurkan aynu ka hadlayno marka hore viruska ka hadlayna virusku waxa jira oo ka mid ah waxyaabaha nool aynu la noolahay dunida nala qaybsada waxyaabo fara badan oo xayawaankiina aan ahayn bini'aadmiina aan ahayn xoolihiina aan ahayn duurjoogiina aan ahayn oo aynaan inta badan isheenu qaban oo ay ilma aragta aan raahno ilma aragtadaasi waa khatar weeyaan virusesku waa kuwa ugu yaryar weeyaan marka la eego qiyaastooda waa kuwa ugu yaryar weeyaan way badan yihiin laakiinse aad bay badan yihiin noocyo fara badan bay leeyihiin marka coronavirus waa mid weyn laakiinse waxa loo marka hore loo kala qaybiyaa virusiska sidaynu nowa isu qaybino ayaa loo kala qaybiyaa qaybo fara badan bay leeyihiin marka
waxa kaga duwan yihiin jeermiska kale. Jeermiska kale magacna ama fungi ha ahaado ama yeast ha ahaado, yeastka iyo wixii fungi la raaca ahaado ama protozoa ha ahaado, waxyaabaha kaloo dhan waxay kaga duwan yihiin virusku keligood ma noolaan karaan. Inta kaloo dhan bacteriyada ku daro way noolaan karaan, keligood bay noolaan karaan. Markaan leenahay way noolaan karaanna waxaan uga jeednaa uun taranka, xagga taranka unbayn uga jeednaa. Inteena unugyadeena kaloo dhan, unugyada bini'aadamka, kuwa dhirta, kuwa bacteriyada, kuwa fangaska, dhammaantood iskood bay u tarmi karaan. Laakiinse virusku iskood ma tarmi karo. Marka mararka qaarkood waxaa la yidhaha waa particle, waa xabuub aan noolayn baa la yidhaha mararka qaarkood. Laakiinse way tarmi karaan marka ay sel kale, unug kale dhex galaan oo waxay isticmaalayaan awooddii farsamooyinkii uu unuggaa kale lahaa. ay isticmaalayaan unugyada waxbay yeelayaan, way ku dhex korayaan, way ku tarmayaan, way ku badanayaan, unugyada halkaas ku dhimanayaan, iyagana intay kasoo baxaan ayay unugyo kale raadsanayaan. Marka coronavirusku kuwaas ka mid yahay, wuxuu ka mid yahay viruska faraha badan, waa family baa la yidhaha gaar ah, oo waa reer gaara haddaynu kasoo qaadnaba dee luqadeenii erabixintii science-ku lagu nagu yaryahay. Laakiinse haddaynu kasoo qaadno waxa la yidhaha waa family weeye. Familiga coronaviruska la yidhaaho waa qayb ballaaran weeyaan. Waxay ku dhacaan xoolaha, way ku dhacaan duurjoogta, way ku dhacaan dadka, way ku dhacaan in badanna waynu naqaanay, in aada badan muddo badan baynu naqaanay oonu ka warqabnay jiritaankooda waynu ka warqabnay. Marka coronavirusku, marka viruska guud ahaan la kala qaybiyo, loo kala qaybiyaa sababta aanay u noolaan karno waa labadaas arrimood baa jira. Wax weeyaan iyagu ma laha labada maado loo baahan yahay in unug waliba tarmo. Midna waxaa la yidhaha waa DNA, waa dhaxlabuurkeeda weeyaan, waa dhaxlabuurkeeda caadi ah weeyaan, waa DNA. Midna waxaa la yidhaha RNA. RNA-da iyo DNA-da labadaba unugyada kaloo dhami way leeyihiin. Laakiinse virusku midu bay leedahay, ama RNA bay leedahay oo innaga urugyadeena iyo bacteriyadaba u samaysa proteinska aynu u baahannahay, enzymeska, proteinska, kuwa dhismaha qaab dhismeedkeena ka mid a, dhammaan waxyaabaha aynu u baahannahay, proteinska aynu u baahannahay ee RNA-du u tahay dariiqa aynu ku samaysanno. Marka virusku ama RNA bay leeyihiin ama dhaxlaburkii dhabta ahaa DNA-da ee labadiiba wada lahaa. Marka saa awgeed bay ugu baahan yihiin had iyo goor, mar walba khasab ay ugu baahan yihiin inay urug kale ku dhex noolaadaan. Marka horta virusku waa noocaas weeye, waa waxa weeyaan ilmaaragtada aadka u yaryar, qayb ka mid ah waxa nool ka mid ah, tarmaha ka mid ah, laakiinse ama RNA ama DNA. Viruska coronavirusku waa RNA weeye, waa RNA virus weeye. Waliba RNA viruska waa lasii kala qaybqaybiyaa, qaar baa laba RNA leh, qaar baa RNA keliya leh. Iyadu waxay leedahay waa single RNA keliya ee leedahay, single RNA bay leedahay. RNA-gaasna waxaa ku xeran RNA-ga marka dhaxlaburkii ayuu yahay, waxaana ku xeran markaa xayndaab baa ku xeran. Xayndaabkii ku xeran ayaa waxaa dushiisa saaran oo ku dhegsan dushiisa proteins, la yidhaha spike proteins, S proteins baa markaa loo soo gaabiya ama spike. Marka waxay u egyihiin touch, touchi oo kale ayay u egyihiin. Marka faraaraha leh ayay u egyihiin. Kaasaana u isticmaalaan spike, gaasaana u isticmaalaan iyaga faa'iidada u leeyahay viruska coronaha, faa'iidada u leeyahay spike-gaasi touchkaasi waxa weyaan inay ku qabsadaan virusku. Waxay baahan inay dhex galaan saan u sheegay unug kale, unuggaa kale say u dhex galeen waxay waa inay helaan meel ay ka furaan, meel ay kaga dhigaan, ay ku qabsadaan. Marka spike-gaasi corona crown-kaasi proteinkaasi wuxuu u fasaxaa inuu ku dhigo unugyadii uu ku dhigo, unugyadii bilaadiga oo kale uu ku dhigo. Markaa unugyadu ku dhiga marka ha marka mar ku dhigo ayuu furaya sel waliba waxay leedahay xayndaab bay leedahay gudheedu. Marka wuxuu baahan yahay xayndaabka furo si uu dhex galo. Marka proteinkaasi spike proteinka la yidhaha xayndaabkiisa ku xeeran buu ku qabsadaa, waxaana ku qabsadaa isaguna furahiisa waxa weeyaan uu qabsanaya ku dhigaya maadad la yidhaaho ACE2 angiotensin converting enzyme class 2 baa la yidhaha. Taa waxa leh jirkeenu in meelo badan buu leeyahay, laakiinse waxa leh
نوع سيلسك اللي راح إبتيلر سيلسك ميوكس ممبرينكا إبتيلر سيلسك إنه أبداً سانكا عناها نفرعنا أبداً يو كي على ورسبت الكاسي ACE2 وكي على مكا كاسي كده على مركبة وأسيرة أي مكا أقرب سنة يعني إنتي أنا سر النف مرينا ده أقرب سنة كاسي كده على مركبة وفرع حندار كي كحرة جدار كي كحرة أولو جدني يا فرا بكو فرا غوغه غا يا بكو غانا و خي استعمالا فرسبوي كي اونو جينا سلاحا اي استعمالان ويبتان ويبتان ويترمان ويبتان بكو كسو دخبخان لبا سو دخسو دخبخانو اما توس بي سلكو سو دخبخان اونو جي توس بي سو دخبخان اما لبدي سل لبدي اونو لي سو دوا اي اسكو دجيان و خي فيش لي راس بيان مركا و دخمرا مركا لبدي سل اسكو دغان تي قبته تي كلا يسود هي ونحمر هي تاسنا واحد صار بتاع إن وحياة واحدة نسود دفاعنا خاصة أنتي بريس خليرة نسود دفاعنا أنا أعرق يعني دبدي بعمل صباح أنا أعرق مكان دفاعي نسود دفاع لنا إنه هكا وحكوب عبو يا رجال لكن هي سهضنا إن بنبع صباح أنت على دفاع من وصل يسمع بالك هذه يا فاطمة سنتها دكتور أحمد runtii waxa uu galay fiican viruska iyo qaabka uu samaysmayo sida uu markaa dambe wuxuu yeelay waxa runtii markii aad sharaxaysay waxaan sawirnay inaynu bal hada late terms ama muxuu ahaay scientific terms ka late terms uu turjumno ee goor samayn tusaalaha waxa uu yeelay ka waxa halka iga muuqda ciidamo soo duulay oo ku soo duulay ciidamo kale oo ku jira dhufayse oo dhufayskii intay ugu galeen iyagi barbaxay dibadda u saaray dabeelna ka dhufaysayooda qabsaday dabeelna ka dhaxdagaalamay iyaga oo ku laayay gudihii yaani qaab noocaas oo kala ayad mudayn ay systemku u sameysan yahay hadii aan muslim ahay faasi dadkii aan scientifically laga yaabo inaan badal maanta aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sida loo gaarto viruski nooca uu yahay marka farq u dhaxeeya doctor muxuu ahaay viruska iyo bacteriyada iyo marka taabatay markii hore dadku waxaa laga yaabaa in ay antibiyootiga iyo hadhowga dawooyinka lagu geli doonaa in haddii koox qaranaan oo ilaahay markii ba ama farmasiyo loo geeyo dhakhtar loo geeyo dadana ay antibiyootiga qofku waa in la siiyaa maxaa kalifeen dhakhaatiirta haday goor ilaahdaan biya yani dhakhaatiir saxda ee ilaahdaan biya sharaab cabo xumo jabin iyo kalmaad isticmaal laakiin wax viruses-ku bacteriyada ka duwan yihiin antibiyootiga kanu naqaanana aynu haysanay aad ka fara badani waxaa la waxay ka tarayaan viruska ma jiraan virusku ma leh waxyaabaha ay antibiyootikusku waxyeelaan antibiyootikusku bacteriyada siyaabo gaaray qaarba sida wax u yeelaan qaarba xayndaabka bacteriyada burburiya oo se bacteriya ku dhintaan qaarba farsamooyinka kale masalan ba bacteriyadu leedahay waxyeela oo is hortaaga marka horta antibiyootiks waxaanu imika samaysanay ilaa iyo afarta imika boqol sanadood ay boqol sanadood ka yar isticmaalayna oo keenay boqol sanadood ilaa lixdan sideed soo bini isticmaalay dagaalka labaad adduunka ayaa bilaabay waxba ka tari maayaan waxa intii uu soo baxay cudurkan HIV da la yidhaahaa intii cudurka HIV da la yidhaahaa soo baxay ayaa waxa aynu helay dawooyin وقارة HIV وقارة كواسي مرة قارة أو HIV أو يونا فيروس سي أترانتو سي أكرانو سي عمكة أسرع يسطو وحيالا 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 قدها السلكة ونو قدها أسرع يسطو وحيالا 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 إسو كيري دا إسو كيري إسو دمان حبنه دا إسو كيري إسو وحيالا قاري سر تاقة انتانو أرقب سو قلين يا أنو سمعيني هو فايدة لين kuwa qaarkood baa mararka qaarkood viruska kale loo isticmaalaa sida hepatitis B oo kale oo iyaduna virus ah loo isticmaalaa laakiinse virusku antibiyootiku shaqo kuma leh dawooyinka aadka u yar ee kooban ayaa viruska qaarkood loo isticmaalaa tan coronaviruska weli dawo aynu hayno dawadaasa wax taraysa ma hayno maalmaha dambe waxaa la sheegayay dawo aynu malaariyada u isticmaalno kanaacada aynu isticmaalno oo aynu naqaano chloroquine la yiraah
iyo mid kale oo acetromycin la yiraa marka la isku daro waxaa laakiinse arkay dhakhaatiir baa yiri waanu isticmaalna markaan isticmaalay faaidaanu ka aragnay ma hataas tijaabo waxa tijaabada rasmiga loo baahan yahay maaha imika marka la bilaabay inba la eego inay dhakhaatiirtaas sax ahaayeen iyo in kale marka waa rajo un baan kaga qabaa laakiinse taasina ma jirto marka weli dawo aynu haynaa ma jirto tu kale aa jirto oo imika la bilaabay ilaa saddex afar dawo ayaa la leeyahay waxbay tarayaan laakiinse midna weli ma hubno lama caddayn weli garanayno mararka qaarkood baa laga yaabaa dhakhaatiirtu inay qofka xanuunsanaya ee viruska qaba khaasatan qaba cudurada respiratoryga la yihahda neefmarada kala inay siiyaan antibiotics sababta u siinaan antibiotics-ka ma aha viruskiibay ayay wax ka tarayaan ma aha waxa weeyaan si aanu cudur kale co-infection bacteria kale aanay ugu dul dhicintii hore markuu daciifo qofkii ee viruska daciifiso waxaa laga yaabaa in bacteriyadii oo kale ay kusoo korono marka waa kahortag waxa laisleeyaanay bacteriyada ugu beerin virustii haysay aanay ugu beerin marka saasaa mararka qaarkood ee dhakhaatiirta qaarkood isticmaalaan laakiinse inta badan cudurkan iminka aynu hayno inta uu fudud yahay waxa weeyaanuun in xumadan laga jabiyo waliba khaasatan paracetamol la siiyo oo aan la siin kuwa kale aynu nidhaahno non-esterdial anti-inflammatory aynu nidhaahno kuwa aan la siin sida aspirin oo kale sida ibuprofen oo kale aan la siin ee la siiyo paracetamol la siiyo xumadda laga jabiyo biyo badanu la cabo qofku biyo badanu cabo markaa virusku dawadeedu waxaan leenahay difaacbu jirkeenu leeyahay marka difaacaasaa ayaa inta badan viruska inaga caabiya star t v iyo iyaguna barnaamijka qabanaya dhinaca diagnosiska iyo baaritaanka haddaynu eegno waxa weeyaan kulley marka laga hadlayo viruska waxoogaa way ka yara hawl badan yihiin baaritaankooda marka laga hadlayo bacteriyada inta badanna waxay u yara baahan yihiin qalab casri oo had iyo jeer loo baahan yahay in lagu ogaado jiritaanka viruska inu qofkii ku jiro waxyaabaha markaa aadka loo isticmaala waxa weeyaan b c r oo ah in d n a ka ama qaybtii hiddasidaha ee viruska xogtii laga akhriyo marka waxaa fududaanaysaa in si dhaba loo akhriyi karo viruskaas oo la odhan karo viruskan waa coronavirus ama waa hepatitis virus ama waa h i v waana tekniika ama qaabka ugu casrisan ee had iyo jeer laysku hadlayn karo marka laga hadlayo baaritaanka waxaa kale jira markaa qaabab kale oo fudud oo laga faa'iidaystay qaabka jirku isaga difaacayo viruska serological test baa la yidhaha marka serological test waxaa loo isticmaalaa in ama la akhriyo antigen oo ah qeyb ka mida viruska oo uu difaaca jirku la dagaalamo antigen ama waxaa la baaraa difaaca jirku ka samaystay viruskii soo galay labadaa dhinac baa laga istaagaa antigen iyo antibody antigen marka isa waxa weeyaan in la akhriyo wax ka mid a viruski taas markaa waxay tusinaysaa ama sheegaysaa miyuu xanuun dhaliyaha laftiisii oo viruskii ahay jirkii ku jira qofkii bani aadamka ma ku jira ayuu sheegayaa kaas antibodyga ama difaaca jirka uu samaystay marka la akhriyayo iyadoo waxaa la eegaa laba arrimood baadi jeer muhiima in i g m difaaca nooca m ku magacaabo iyo i g g oo ah markaa difaaca ku magacaaban g erebixin markaa loo yaqaano lagu kala garto calaamado ah difaac kolba uu jirku samaysanay markaa nooca i g m la yidhaahdo isagu waa nooc markaba diyaar ah waxa weyaan primary immunity immunity-ga bilowgaba diyaarka markaa viruski markuu sidaa jirka usoo galo waa in dagaal lagu bilaabo jirkiiska difaaci karo kaa markaa haddii qofka laga helo
isaga laftiisu wuxuu sheegayaa qofkan xanuunkiiba haya recent infection imiku xanuunkii markaa qofkan haya. Waxaa kaloo jira marka IgG marka isagana waa secondary infection qofka ama bas infection baa la ilaahdaa. qofkan xanuunkii recovery buu sameeyay, qofkan difaaci rasmi lahaa buu samaystay, viruskii buu iska difaacay ama bakteriyada buu iska difaacay, xanuunka wixii keenay buu iska difaacay. marka kaasina wuxuu sheegayaa in qofkan xanuunkii ku dhacay. marka qaababkaas oo dhan marka la eego waxaa la turjumayaa ama ay caawinaysaa in la ogaan karo qofkan xanuunkii inuu ku dhacay ama inuu imika hayo. marka waxa laga faa'iidaystay difaaci qofku samaystay lafteeda baa loo bedelay in lagu baari karo. qaababkaas marka loo baadha waana qaababka imkayna waa inu isticmaalno xilligan shaybaadhada aynu ku samaysan karayno. qofka marka aynu uga shakino dhan ugu baadhayo ee lagu hubinayo serological techniques-kaas baa lagu hubinaya. waxaad xasan nooga warantaa imika waxaad sheegtay qaybtii baaritaankii laba qaybood baad sheegtay. waxaad sheegtay in serology test la sameynayo oo IgG IgM loo ogaanayo. waxaad kaloo noo sheegtay in PCR marka waxaa ka horreeya indication sameynaya meelu jiro wax lagu yeeli karaa ilan waxaasi waa marka labka la yimaado. laakiin pre-lab wax test lagu ogaan karaa ma jiraan. qaab loo ogaan karo qofkii inuu xanuunka hayay kale bilowgiiama ku tilmaami kara oran karaa shaki buu leeyahay qofka markaa dib sax weyaan bilowga u horreeya qofku xanuunku haddii uu hayo calaamaduu yeelanaya. calaamadahaas waxa weeyaan markaa xanuunka coronavirus qofka hadduu ku dhaco haddii calaamaduu kasoo baxeen waxaa ka muuqan karaya inuu feber ama xumad leeyahay, waxaa ka muuqan karaya inuu kab ama leeyahay qufac oo kale, wuxuu yeelan karaa hindhiso marka waa flu-like symptoms inuu sidii hargabka oo kale qofku dareemo. waxyaabahaas waa waxa lagu qiyaasi karo qofkii la leeyahay calaamad xanuun baa ka muuqata. waxaa kale oo muhiima xanuunkii maadaama imika waddankii aanu innaga ahayn halku ka jiraa waxaa lagu xisaabtamayaa socdaalka, waxaa la odhanayaa dadka ka yimid eriyada xanuunkaasi ka jiro iyaga laftoodana in laga warhayo oo qayb ka mid ay noqonaysa in la yidhaahdo qofkani maadaama uu ka yimid waddan uu xanuunkii ka jiro ha laga warhelo, kadibna markaa waqti ha la siiyo xanuunku kusoo bixi karo. marka xanuunku qofka waxaa la qiyaasaa 2-14 cisho inuu kaga soo muuqan karo calaamadihiisu. marka in waqtigaa qofkii meel la dejiyo lagu hayn karo la hubiyo markaa inuu xanuunkii jiro iyo inaanu jirin iyadoo la eegayo markaa calaamadahaas ka muuqanaya. doctor axmed haddaan adiga kusoo noqdo waxa weeyaan difaaca jirka wuxuu dib ugu soo noqday viruska waynu fahanay iyo wuxuu yahay basically waxaanu markaa u baahanahay su-aashan ah immune system-keenu ila viruskii markuu jirka soo galo difaaca markuu samaystay iyo difaaca marka hore natural immunity ama waxa loo yaqaano innate immunity iyo adaptive immunity bal halkaa xoogay noogu yar daadi. bismi illahi raxmaan raxiim. horta abuurta ilaahay na siiyey waxaa ka mid ah in uu jirkeennu iska difaaci karo wax wal oo dibadda uga yimaadaba, wax waloo aan isagu aanu lahayn oo dibadda uga yimaada. waxaase ha noqdo virus ha noqdo bacteria ha noqdo cayayaankaa kale ha noqdo xataa kansarka laftiisa haddii uu jirku isbedelo, jirka qofku isbedelo wax cusubuu ku noqonayaa. waxaa cusuboo ku noqonaya waa foreign weye, waa wax aanu hore ulahayn weye. marka abuurta inay ka mid tahay in uu jirkeenu kala garto wixii isaga ahaa iyo wixii dabada uga yimid. marka marka ay wax dabada uga yimaadaan laba siood buu isku difaacaa jirku. marka hore waa dhaqso, waxbaa kusoo galay jirkuu garanaya markiiba, jirkaa wuu dareemayaa wax cusubbaa kusoo galay oo aan adiga ahayn, selfkaagii aan ahayn, adiga aan ahayn. marka nemsawaxdiiboor la yidhaa marka waxaa soo galay difaac iska diyaara oo aan kala saarin laakiinse oo aan kala saarin oo mid walba hadduu tuberculosis yahay iyo hadduu typhoid yahay iyo hadduu coronavirus yahay iyo hadduu habitats yahay sibuu lagoo dagaalamaya. waxaa dabada kaaga yimid marka hore difaacaasi uu jiraa. difaacaasi waa kaa bilowga ah markiiba usii diyaarkaa ee sii jooga kaasi marka uu masalanba viruskii ama bacteriyadii wixii kusoo weeraray jirkaaga soo galay uu ka xoog bato kaa waxaan leenahay difaac labaad oo aynu abuuranno
ومركا عينو صلاة صلاة أو صديارة كا هراء يقدم بوحو كالدويه كندم بي وخاص بغير حال وحو خاصي هاي أما فيروس كا أما باكتيريا دا حتى باكتيريا إني تلدون وحو كلا صلاة صلاة سخاصة يميدو بقار بلاد غالانيا فيروس كلا تشاتشات كا ميدو بقار بلاد غالانيا مكا تبركو حسن لي هاي وحلو باريا فيروس كي سيرولشي وحلو باريا أنت بريء ولا وحي شرك صبايستي بس كل دفاعي هي خاصة مكاس خاصة يوصل إنسان يبى دوين كا وحسن الرشة جاي مكا ها أنت بريء كا أنت بريء كوي بريهين لما أقومهم سن لما أحد شيء من نوع HCM ووصل رياء أقومه كا وحلو قرنيا مكا عدوك إنه أسبيع يلو قرنيا كلا بعد نوع كاي شيء جا وكبوت بدن و مركو عذرك و حاجه سيجرا يا ابو ربيع بكا وحنا لين الدفاع يو لي هجرك انه دفاع سنه معجزينك واحد كلمه هاي سانسكا وايو واحد لا يابا ان جيركنو لا كل بكرو واحد لو قياسا 10 هل بليون او نوع او كلا جابا او دبدين كو جرا او فورين نوع ان جيركنو لا كل بكرا انت ها واحد نو سمسلينا دفاع خاص oo mid waliba uu ka duwan yahay ka kale luqada kala garan karo marka saynu u sameysano difaacaasi aad ka u kala duwan ee khaas ka ah cudur walba xataa xasaasiyadda waa difaac weyn waa difaac jirka ah weyn saynu u sameysano jirkeenu soo sameysano waxa weeyaan ajaayibka abuurteena ilaahay inoo abuuray weeyaan waa wax weeyaan aad markii la ogaanay akhaar aqsar qofkii ogaanay نعم خاصي سدوا سبعين زهري، أن إن شاء الله سوها نوبل برايس كارسي. بس علوم ترى لا عندنا ولا شيء. الدفاع أشركه، وحويان علومه قبل يمكن صار عفي، كوه كريتان كبرن بوها. وحويان لا إلا الله بعثنا نوبل برايس كارلا نوبل. إن السي كل اللي كان عندنا ولا شيء. وحيان فربنا بس وصارين. والدفاع أشركه هو مهم وي. كسر كبر لدرجة علينا، وارس كبر لدرجة علينا. وحول أدونك إن صار على الدرجة كان وحول أو تركيين تبدأ وعي بعد إيه الله تعالى بينا حتى وحول الله تعالى بينا مركا عينه سوينا ترانسبلانت مركا قفكة حبني هي سه لو بدلو حبين كرالسيو لو قفوا ولا على أو متانا أو كل راحوا ولا لها إسكتكا زنجريك يا كوا ولا لها مل حلو أنكودي بيت كوا مو يعني إنتي خلك الله تشابر معي marka wax walba oo dibadda kaaga yimaada haday xudu qof laga soo walaalka laga soo saaray tahay wax qalaad wax qalaad jirkan wala dagaalamaya marka waa la iska difaacaya difaacaasi marka la iska difaacayo jirkan iska difaacaya waa meelaha ay virus hal goor ka faa'iideystaa waxa ay imka wax leenahay coronavirus uu khatar u yahay dadkii waaweynaa dadkii macaanka qabay sababtu iyo dadka ay marana waa immuno compromised difaacooda hoos dhacay dadkaas oo dhan wax yaraaday markuu qof daac noqdo difaaciisa way yaraaday qof markuu cudur kale qabo cancer oo kale qabo dawo la siinayo difaaciisa way yaraaday marka qof macaan leeyahay difaaciisa way yaraaday marka waxaan u yeelay virus-ka ay wuxuu yeelayaan qofkii noocaas ahaa uu raaxin lahaa wax weyn difaaci jirka ayaa yaraaday marka difaaciisa la soo qaaday weeyo maxaan duu faa'iil raalaha sorry محل الفعل مثلا مين سيستم كنا محل الكروب قال كم؟ ها توه هو مهم سن فيروس الغلط على فيروس الغلط على ما وطلع دوم راح ودوي شو على ولا لكن إذا فيروس كأو من واحد الغلط على ما طلع هدي طلع لص مايو ويحاول يفتح إن فيروس كله سكيريو إبرة ودكتي فيهم ميسونس يخلع طلع بنص بس بس عادي طلع بنص بس بولي طلع بنص بس ما فارسي نوع صار ما طلع بنص بس ما ونكون دبر بولي نعم ونكون دبر بولي ونكون دبر بولي طلع كلوا حوي يعني فارس نفتي سيونا ها بس طلع كلوا حوي يعني ممكن دويه طلع كلوا سيا مفر بدر وخلاص على الوصل يا طلع كلا طلع كلوا حوي أما فيروس في ممكن فيروس كهلا بكتيريا طلع ولا هذا ممكن فيروس كهلا بكتيريا كهلا كلا بلا أنا بكتيريا دي كان فيروس يوردن أول دلي يا قفكي لغمرية وقت أوش حوشير ويان سلاسي ما كان قفكي لغمرية فيروس أول دلي أما بكتيريا أول دلي دفاع بوصل مثلا يا قفكي مشكلة تعسى على هاي وحوي وحوي بهي هذي قول إن دور قور لغور عليه وعيو قفكي ويلي سكتر بمعيو
سيان لغبا بقى بين ومرك الجمودو كيو للدليل وحنا يعني قاصون ولا لا يا مريا ما خدت هذا سليه لكن شو حصل يعني قيب يرق وكم إلى بارس كا لا يراه من الجري معي هذا هو قيب هذا سواء قيب وشركة وأخيه ودفاع صار يصير ورح قيب هذا سواء الفاعلين يا ورح قيب هذا الهرا الفاعلية العرق قيب هذا ديو قفل الجمودو اللي هو فاز دفاع صار يصير ترى في تاسع الغابور يا مركا سيدي لو بدل الحركة هي شرطة يمكن هو الدافري هل كان هو الدافري وإن في جينوميك وعرنا دي كل هذا يا الغي على إن ترى في الغاب العمو أو بروتينز في الغسل أيه وهل كان هو ترى في قبل عمو تاسنا في هاي اللي هاي وكوكريسا شكل اللي حسوا كوكريسا لكن زمان سماح فارس كما هو قيمي رو فارس كما هو لكن سه إيه ده ترميس وشريك ترميس وكان تاسنا وو وين صار ترى معنى هذا هو يعنون فارس كا حلو الدفاع كرا والسكيرين كرا والود دبل جون كرا وطلع الله الوهي